شركان شرا إيد أي وذا شركة أوقبتين برا سابك قبل كأوضل أحمد حدس عير تليها قيب تبوليس كأيس لقبل كأوضل مدن محمد عبد أحمد أيا وح أي كور رمين أريما دور أو أي كمديهين نبت قليده حيصدها دقن كأي قبل كأوضل كتاجن حبس من سعد كهولها الدولة دقن قبل كأوضل يا ولع كلو أي كمجيان حالة دكسي درس برك عياش كوسجن دقن كجرجرة دق مدى لغها يا تليها قيب تبوليس كأي قبل كأوضل أيا وح وعرب ككلفتين عيد مدن نبت قليده sugan gobolka awdal aan ahayn kuwa ku filan taasina ay arrimaha nabadgelyada mararka qaar ka dhigayso kuwo ay goldolooyin badan ka muuqanayaan isla markaana ay masuuliyiinta qaranka uga fadhiyaan in ay ciidamada nabadgelyada ee gobolka awdal ka howlgala soo kordhiyaan hunta gobol ee way jirtaa in aan ku filayn amba qoraal ahaan aan u gudbiyay ee gudoomiyaha aan ka sheekaysanay ee qoraaladii waraaqaha waxa su'aasho qoraal هي مكتوبة في القرآن. ولكن يمكن أن يكون هناك شيء bara saabka gobolka awdal ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay in kulanadii joogtada ahaa ee yeelan jireen masuuliyiinta lamaha dawladda ee heer gobol ay waqti xaadir ka noqdeen kuwa fadhiid ah isla markaana uu dadaal badan u geli doono sidii ay hawlahaasi iyo kulanadaasi joogto uga dhigi lahaayeen mar uu ka waramayay xiisadaha dhinaca dhaqanka ee gobolka awdal ka aloosan ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in si is-afgarad iyo arrimo dhaqan ah xiisada lagu soo afjaro bara saabka waxa kale oo uu walaac ka muujiyay gargaarka ay u baahan yihiin dadka kacayaasha ah ee ku sugan deegaanka gargaaraha ee degmada Lugaya kuwaas oo uu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan magaalada Borama ay iyagu hormood ka noqdaan gurmadka dadkaasi loo geysanayo Cabdi Cali Yuusuf Horn Cable TV magaalada Borama